waxa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay kulanka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee sanadka 2022 iyo qorshaha sanadka soo socda ee 2022 kulankan oo sanad walba lagu qabto gobol ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer kulankan oo saddexdii cishe ee u dambeeyay ka socday hoteelka Mansoor waxa soo xiray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Xasan Maxamed Gaafadhi iyo gaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyagoo ku dheeraday muhiimadda uu kulankan u leeyahay dalka iyo qodobada ay ka soo saareen kulankani inaad ogaataan inuu shirkan aynu halka ku qabsanay wahaa shirki saddexaad ee si xidhiidh ah aynu u qabsano adaynu nahay wasaaradda caafimaadka innaka ayaa ka badinay hay'adihii oo 12 saacadood in ka badan oo xidhiidha ayay shirarkeennu socdeen iminka iyadoo laga arrinsanayay wax qarankeenna u dana taasi waxay muujinaysaa ownershipka iyo lahaanshaha ee aynu muujinay waxay muujinaysaa xilkasnimada mas-uuliyiinta wasaaradda waxay muujinaysaa sida aynu ugu soo jeedno inaynu dalkeenna horumarino oo aynu gaarsiino caafimaad runtii waxtar leh oo dalkeennu ay ku naaloodaan inta halkan aynu ugu talagalay in baynu galabta soo gabagabeynayna laakiin waa homework aynu la noqonayno oo aynu la guureyno oo duug la noqonayno xaruntii caasimadii shaqaalaha kale ee aynu ka maarmi weynana aynu u yeedhanayno xilliyada ku habboonaato waxaa ka mid ah aynu isla qaadanay in maxaan ku dhahay caafimaadka la dhaadhiciyo oo la gaarsiiyo degmada oo degmada ahaato xudunta maxaan ku dhahdayay caafimaadka inay degmadu ahaato heshiisyada aynu hay-adaha la gelayna waa inay heshiisyo transparent ahaadaan waa inay heshiisyo ina ka abuurma inaga ahaan programka waa inuu inaka ina ka abuurma marka MOU-da ama LOA-da la gaarino waa inuu mid aynu ka qayb galo aynu wada samayno inuu ahaada waxaan ka digayaa inaan aynaan aqbalin maxaa heshiisyo dhinaca oo laynoo soo diyaariyey oo dabadeedna gacanta lagu sido inaynaan encourage karaynin waxaan ku dhaahdaayay kana digtoonaano waxaanu u baahannahay cusbitaalada maanta jira in dib loo eego shaqooyinka ay hayaan inay noqdaan shaqooyin ay ku filan yihiin dhaqaaluhu ay u haystaan dadku ay yihiin dad ku filan wixii dul saaray siyaadaana sidii looga hagaajin lahaa wixii aqoon iyo maxaan ku dhahdaayay xirfad gaar ah ay u baahan yihiinna loo maxaan ku dhahdaayay loogu heli lahaa inaynu ka fikirno si uu u noqdo adeegeenaasu adeeg waxtara oo dad isdul saaran oo maxaan ku dhahdaayay isku cadul cadiban ama in yarina ay shaqaynayso in badanina maxaan ku dhahdaayay meeshan ay ku qoranta waxaanay ka kordhinaynin cadmoodaysaa in cadaalad in la sameeyaabay u baahnaanaysaa ilaa cusbitaaladaasu hagaagaana adeega caafimaad aynu bixinaynaa ma hagaagayo Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore wararka telefishanka CBA Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland